barakaatu walaalku soo dhawow channelka Galaysan Academy academy waxaan ku soo gudbinaa channelkan waxyaabaha la xiriira waxbarashada iyo tiknoolajiyada casharka waxaan si gaar ah ugu baran doonaa sidee loo sameystaa Gmail account ugu horreyn waxaad tagaysaa Gmail-kaaga ayaa tagaysaa Gmail-ka markaad ku dhufato haddaad Gmail hore u lahayn wuxuu ku soo saarayaa Gmail cusub samayso haddii aad hore u lahayd oo rabto mid cusub inaad samaysatana waxaad ku dhufanaysaa meesha ay ku qoran tahay add another account meesha ay ku qoran tahay aad ku dhufanaysaa marka aad ku dhufato waxaad dooranaysaa marka Google-ka ayaa dooranaysaa markaad Google-ka ku dhufato marka aad Google-ka ku dhufato wuxuu ku soo saarayaa form-kan markuu form-kan ku soo saaro haddii aad account cusub markaad samaysanayso waxaad ku dhufanaysaa meesha ay ku qoran tahay create account ana account cusub samee labadan option buu ku weydiinaya for personal use ma waxa uu rabtaa inaad si shakhsi ah u samaysato mise business baa u samaynaysaa saarna waxaan u baahanahay marka inaad si personal u samaysano personal baan dooranayna marka aan doorano form-kan ku soo saaraya xagga ugu horeeya waxaad gelinaysaa magacaaga xaggan ku xigta haddii aad naanays dooranayso kale ayaad gelinaysaa kadib markaad magaca soo geliso wuxuu ku soo saarayaa form-kan ayuu ku soo saarayaa marka waxaad dooranaysaa waxaad gelinaysaa maalinta iyo bisha iyo sanadka aad dhalatay xagga hoosena waxaad gelinaysaa genderka ayaad gelinaysaa oo ah rag iyo dumar halkan waxaan gelinaynaa koodii halkan waxaan dooranaynaa tusaale ahaan bishii 8aad halkan sanadka waxaan dooranaynaa 1997 oo kale gender waxa weeye waxaan dooranaynaa marka waa jinsiga aad tahay haddaad dumar tahay waxaad gelinaysaa female haddaad nin tahay waxaad gelinaysaa male baan ku dhufanaynaa kadibna waxaan leenahay next markaanu next niraahno wuxuu ku soo saarayaa marka form-kan uu ku soo saaraya wuxuu ku leeyahay qaabka aad rabto inuu noqdo oo aad rabto Gmail-kaagu inuu ekaado dooro tusaalahan Ahmed Galaysan @gmail.com saamiyaa rabtaa ma in magaca Galaysan la soo hormariyaa rabtaa saarna waxaan leenahay kan u horeeyaan rabnaa ka u horeysa kadibna waxaan leedahay next markaad next ku dhufato wuxuu ku soo saaray wuxuu ku leeyahay password cusub samayso password cusub aad gashanaysaa marka aad hadhow xasuusan karto oo aad ilaaweyn markaad password-ka geliso waxaa leedahay marka next baad ku dhufanaysaa kadib markuu form-ka ku soo saaro waxaa leedahay wuxuu ku leeyahay review your account information xogta ay soo gelisay dib u review garee markuu form-ka ku soo saaro waxaa uu ka rabaa inaad aqbasho marka xeerarka Google-ka uu leeyahay oo isagu xeerarka goonida oo marka leena meesha ay ku qoran tahay agree baan ku dhufanaynaa agree meesha ay ku qoran tahay agree marka aynu ku dhufanay automatic buu Gmail-ka noogu sameeyay haddaanu ku laabano bartii Gmail-adeena already waxaanu arkaynaa in Gmail-kii uu inoogu soo daray oo xagga hoose waa aragtaa ahmedgalaysan@gmail.com sidaas ayaa Gmail-ka noogu diyaarsan yahay marka aad rabto Gmail-ka gudaha aad galaysaa marka aad gudaha u gasho already hadda waa cusub yahay haddaad rabto inaad ogaato meesha wax laga diro meesha fariintu kugu soo dhacaysa meesha wax ku dhufanaysaa saddex dhibcood markaad ku dhufato waa kuwan form-ka marka senti meesha ay ku qoran tahay marka wax diraysa ayaa lagu dhuftaa senti meesha ay ku qoran tahay marka waxaad dirayso fariimo marka kugu soo dhacaan meesha all mail ay ku qoran tahay waa meesha marka fariimo kugu soo dhacaan ay ka soo muuqanayaan intaas marka waa meelaha ugu muhiimsan sidaas ayana Gmail account loo sameystaa aad u mahadsantahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.